waxa ansixiseen sharci aad muhiim ugu ahaa qaybta caafimaadka ee bulshadeena. Waa sharcigii ugu horreeyo la ansixiyo, taariikhda ku geli doontaan wasaaradda intii kasoo shaqeysay, intii ayaydana mahadnaq gooni ayay mudan yihiin. Sharcigan wuxuu soo socday ku dhowaad 8 sano, agtiina wuxuu yaalaa ilaa 2 sano iyo xooga. Waa ogahay ajendiina sida uu culays u yahay iyo waqtiyada badan oo lasoo maray. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxay gelaysaa taariikhda. Sharcigan waa sharci xakameynaya takhaatiirta, waxbarashada dhalinteena, disiplinada kala duwan ee caafimaadka, manhajka lagu tababarayo goobaha caafimaadka, iyo wax walba quseeya habsami u socodka howlaha caafimaadka. Bulsho aanan kala dambeynin dhibaatadeeda waa taabanay 30 sano ugu dambeysay oo waddanka uu soo maray marxalado kala badan oo dhib badan. Waxaad ogtihiin caafimaadka oo adiga badisiin idinka meeshan fadhiya oo sharci dejiyaasheedi ah magaalada waxa ka dhacaya waddanka guud. Waxaad ogtihiin mararka qaarkood dadan takhaatiir ahayn inay furtaan meelo caafimaad. Waxaad ogtihiin inay furtaan jaamacado aanan laga warqabin waxay dhigayaan iyo waxay ilmaha u gudbinayaan. Waxaad ogtihiin ajnabi badan waddanka inay u soo tagaan shaqo iyagoo aan la caddayn karin mararka qaarkood shahaadada ay wataan, khibradda ay leeyihiin. Waxaad ogtihiin isla iyaga keliya ma aha kuweenana waa sameeyaan inay mal practice badan sameeyaan oo damiin lagu soo daayo airportkii ay kasoo degeen ay ku baxaan. Sharcigan wuxuu xakameynayaa, awood u siinaa golaha inuu xakameeyo arrimahaas dhan. Waa sharcigii ugu horreeyey, ma aha sharci perfect ah, mar walba waa sheegnaa, waa dhiig joojin, ma aha aayada qur-aan. Waqtiga markuu socdo, xaaladda isbedeshana wasaaradda iyo guddiyada kala duwan iyo baarlamaanka markaas jira awood waxay u leeyihiin in dib loo fiiriyo, dib loo qurxiyo, laga sii wado meeshaas. Hadalka idinkuma dheeraynayo, waxaan idinkaga mahadcelinayaa mar kasta ee juhdiga aad geliseen guddiga arrimaha bulshada oo runtii xaalado badan kusoo shaqeeyey, aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon daba dhiganaa intaas, sharci kale noo yaalo oo guddiga gacanta ku haya, sharcigii daawada. Kan waa kii ugu horreeyay, laakiin daawada waxaan mararka qaarkood isleenahay waa ka sii weyn yahay kan hadda aad ansixiseen. Sababto ah qofkii xabad qof ku dilo waa loo jeedaa maxkamadaa qabanaysa, waa la qabanaya ama waa la dilaya ama waa la xukumaya. Daawada laakiin mashaakilka ay sameynaysa dil waa ka daran tahay. Bulshada inteeda badanna waa la socotaa, waana ka wada aamusannahay. Ma aha inaan jecelnahay, laakiin haddii aadan helin tuul aad qofka uga soo xirta farmashiya uu daawada ku gadaayo, daawada uu soo dejinayo aadan kontrooli karin, aadan la socon karin dhibkeeday leedahay. Daawada waxay keentay cudurro badan ayaa laga sii qaaday. Waxay ku leeyihiin madaxa ay xanuuna qallajisa waa antibiotic. Waxaa magaaladan keliya aan ognahay Soomaaliya oo dhanna common u ah multi drug resistance inay meel walba qabsatay. Marar badan waa ku ciriyaa magaaladan aan hadda joogna isbitaal Lazaretti ku dhowaad 300 qof ayaa waxay qabtaa multi drug resistant TB. waa ogtiin caafimaadka dowladda intay ku bixisa idinka ansixiyo oo idinkaga ma sheekeynayo hay-adaha kaalmeeya oo siiya yacni implementing partners la dhaho World Vision hay-ad la dhaha ayaa sameeyay ka kaalmeysa Lazaretti. Nimanka kaliya ay akomodaareysa ogala, gabdhihii waxaa loo la'yahay xitaa meel la dejiyo magaaladay maraayo. Dadkaas nagama dheera, guryaheennay joogaa, qaraabay nala yihiin, way noo adeegayaan, maqaayaday ka shaqeynayaan, kawaankay ka shaqeynayaan. Multi drug resistance markii la daaweynayo, daawadeeda aaday qaal u tahay, waqti badanaa ku baxa. Haddii qofkaas uu qaadsiyo inta u dhowna, annaga dhanaa wada ku jirna riski, ma aha waxaan iska indhatiri karno. Sideedoo kale daawooyin badan waxay keenaan ama dhacay
ama sub standard sababtoo meelaha qaarkood adduunka wadan gooni uma magacaabo waxaa lagu leeyahay marka daawadii Soomaaliya ma rabta sababa lagu leeyahay daawada Soomaaliya sababtoo waa raqiis waa sub standard waa la isla ogyahay dad baa mushteriin oo anaga ahaana keen let us say it very clear dad anaga naga mid ah oo Soomaali ah ayaa soo dejiyay oo keena oo ka fiiqa etiketada wax kale ku dhajiyay okay intaan badan waxaa laga yaabaa meelo kale inay daawada nooga imaan karto laakiin waxaa naga badan 20% xitaa mali inta kaloo masaakiin oo idinkana sharci dejin aad u tihiin annagana wasaarad caafimaad ilaahay mas'uul nooga dhigay xaaladan la joog waajibaan naga saaran inaan dadkaas aan protect gareyno waajibaan naga saaran ilaahay waa noo cadaabaya haddaanan sharcigaas ku dadaalin aanan qaybteenna ka qaadanin aanan ansixin ma raba canaan inay u ekaato laakiin emotional ah waxaan jecelahay cunugayga wuxuu haystaa cunuga Soomaaliya oo banaanka joogana inuu heli karo waxaan jecelahay islaanta waayeelka oo kioskaha fadhiso oo paracetamolka ay gadanaysa ay aan ogeyn inuu wax taraayo inay hesho daawo lacagta ay bixinayso u dhiganta ay ku caafimaado waajibaana wada saaran sharcigaasna arrimaha bujada si hooyonimo wasiirnimo waaridnimo aan ugu codsanayaa in akhriskiisa labaad na loo waco labada bilood dhimana insha allah na loo ansixiyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh mahadsantiin.